wasaaradda arrimaha dibadda Kenya warqad ay u qortay maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ oo ay uga hadlaysay kiiska kala dhexeeya Soomaaliya ee quseeya muranka badda ayaa waxa ay shaaca uga qaaday inay ka codsanayso maxkamadda ICJ markii afraad in dib ay u dhigto dhageysiga kiiskan oo lagu ballansan yahay 15 bisha Maarso eena soo aadan in si toosa maxkamadda uu uga bilowdo. Warbaahinta maxalliga ee dalka Kenya ayaa waxa ay siyaabo kala duwan u warinayaan dalabka cusub ee Kenya ay u jeedisay maxkamadda ICJ iyo waxyaabaha ku hoos duugan. Warqaddan oo ay soo bandhigeen warbaahinta ayaa waxaa qayb ka mid ah ay ka hadlaysaa in Kenya ay weli doonayso in caddayn dheeraad ay u keento dhul ay sheegtay in Soomaaliya ay ku haysato balse Kenyaanka ay leeyihiin oo bariga fog ee badda Indian Ocean ka tirsan, isla markaana sidaa daraadeed maxkamadda ay uga codsanayso in kiiska waqtiga loo ballansan yahay laga dibmariyo. Xukuumadda Nairobi oo dhowr jeer oo hore sidaan oo kale codsiyo ugu gudbisay maxkamadda ICJ, isla markaana maxkamadda ay garwaaqsatay codsiga Kenya oo tiro 3 jeer oo hore ay dib uga dhigtay dhageysiga kiiskan soo jiitamayay laayo 2014 oo dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay maxkamaddan u dhiibtay kiiskan, ayaa iminka waxaa dhinaca kale soo baxaysa in Kenya ay waddo kasta u marayso sidii Soomaaliya iyo Kenya hogaankooda ay u wada fariisan lahaayeen, isla markaana kiiska maxkamadda aan loo baahnayn in ay go'aan ka gaarto ee loo baahan yahay hoggaanka labada dal in go'aanka madambees ah oo xal noqon kara ay ka gaaraan. Balse dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer oo hore waxaa gebi ahaanba ay ka soo horjeesatay kiiskan in lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda ICJ, iyadoo Soomaaliya iminka ay ku jirto xaalad kala guur ahna ma jirto in ay culays badan saarayaan hoggaanka Soomaalida ee xilligan talada jooga sidii kiiskaas loo meel marin lahaa laysuguna dabaridi lahaa khubarada ka qayb qaadan kara in meel wanaagsan la gaarsiiyo. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi. Dowladda Soomaaliya waxa ay mowqif adag ka istaagtay dalabka ay dowladda Kenya ugu dirtay maxkamadda ICJ kaasoo ah in dib loo dhigo dacwadda u dhexaysa badda Soomaaliya iyo Kenya muranka la xiriira. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo haya. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta war cusub ka soo saartay dhageysiga dacwadda badda oo haatan hortaala maxkamadda cadaaladda adduunka ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano ICJ. Kenya ayaa qoratay codsi cusub oo ay ku doonayso in markii afraad dib loo dhigo dhageysiga kiiska oo muddo soo jiitamayay sida uu sheeciyay wargeyska Daily Nation. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Kenya ay dalbatay markii afraad in dib loo dhigo furitaanka dacwadda iyada oo naqiilka ugu weyn ka dhiganaysa in xilligaani aysan Soomaaliya ka jirin dowlad sharci ah maadaama uu waqtigii uu ka dhammaaday dowladda haatan shaqaysa. Dowladda federaalka Soomaaliya saaka Khamiisa 12 February 2020 waxay maxkamadda cadaaladda dunida ICJ xarunteedu tahay Heeg dalka Netherland ay u qortay warqad ay ku sheegaysa Soomaaliya inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwadda oo la muddeeyey dhowr isbuuc kadib 15 March 2020, isla markaana inay dowladda Soomaaliya marna aqbalaynin dibudhigis dambe oo 4-aad iyo 5-aad, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay qaynuun yaqaanada duniduna ay isku waafaqsan yihiin justice delay is justice deny. Haddaad dib u dhigto xukun iyo maxkamad, waxay ka dhigan tahay inaanad maxkamadda aqoonsanayn ama ku kalsoonayn ama aanad rabin inaad cadaalad hortagto ayay ka dhigan tahay. Mamarkii koowaadba maya, sidaan idiin sheegay, hadda waxay noqonaysaa 15 March in la idhaahdaan mar afraad inta dib loo dhigo mar shanaad ha la muddeeyey. Si Kenya ay dib ugu dhigto dacwadda, dhammaan waxay shaqadii ka eriday qareenadii difaacayay dacwadooda. They fired all lawyers. Sheegashadoodan hadda ay rabaan inay dib u dhigaan waxay leeyihiin waxaanu ka maqlaynaa wararka naga soo gaaraya Soomaaliya siyaasiinta qaar ka mid waxa weeye inaanay dowladduba dowlad sharciba ka jirin dalka Soomaaliya. Wasiir Dubbe ayaa tilmaamay in haddii ay maxkamadda mar kale ay muddeyso dib u dhigista dhageysiga dacwadda badda ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ay Soomaaliya u aragto cadaalad darro iyo in ay lunto kalsoonidii ay ku qabtay maxkamadda cadaaladda. Waa nasiib darro dal dhan oo la sugayay oo yidhi dhammaan qareenadii iyadoodii lahaa shaqadii baan ka eriyay. Sabab markii la weydiiyeyna waxay idhaahdeen waa na khiyaamayeeno waxay u shaqaynayeen meelo kale.
أرين تا دبلوديست الدعوة ده عمر كيل الأفراد للربعين دبلوديكو أنا ساكت ديني وحيد دبر شاب كتاعي هدي مر أفراد دبلوديكو عمر شناد لجيو عدالة دادوك إيوه سمعة المحكمة credibility of international justice وأرحب ودبر شاب ورنتي وحي قيمة دل كتاعي محكمة العدالة دادوك يد اللي قيرني المعلوم والبين تورق الله صور الله يرحمه مجيلي كرو دم نوقدك لويردي بان يريني هذا وانا اركي كحر لالي ولا قارب انا قد انتي لويردي افري داي وامر مرسين وحي امسيه هين وحي اوغي هين انا بدل لحين وحي اوغي هين انو هلينو دي نيفر ثوت ما يفل هينين ان سوماليا اود على هاي قرينة ديدا يا حكومة ديدا يا دولة ديدا اي كود فاعان كران الكودة للكودة يا بدودة madaxda mucaaradka ayuu ku yidhi wasiirka inay ka aamusan arrimaha qadiida Soomaaliya isla markaana aysan ka hadin marka la soo hadal qaado dawladda Kenya waxaan rabnaa siyaasiinta iyo madaxda Soomaaliyeed markay noqoto difaaca dalka inay looga soo wadajiso waxaan rabnaa inaanay dadka aynu ishayno ee isku hayno basic dhulka iyo cirka iyo bada inaanay fursad siinin waxaan rabnaa inay ka hadlaan siyaasiinta waana aamusan waa maxay waa aamusan yihiin siyaasiinta marka Kenya la soo qaado maxay waa aamusan marka bada la dhacay la soo qaado maxay waa aamusan marka dalka lagu soo duulo maxay waa aamusan waxaan doonaynaa shacab siyaasiin xukuumad baarlamaan dowlad goboleedyo inaynu iskaashano oo difaaca dalka uga soo wada jeesano waxaan ku soo gabagabeynaya dacwada bada ee Kenya ee muranka ku gelisay bada Soomaaliya ayaa saddex jeer dib loo dhigay waxaana markan afraad sanad ka hor maxkamadda ay mudaysay 15ka bisha soo socota ee Maaj oo maalmo ay ka harsan yihiin halka warkaasi aad kala socotaan waa raadiyo kulmiye u diyaar garoobay wararka dibadda ugu yaraan saddex ka mid ah ciidamada dalka Turkiga ayaa lagu dilay gudaha waddanka Iraq sida ay sheegeen warbaahinta Turkiga maanta oo Khamiis ah dhinaca kale wasaaradda difaaca waddanka Turkiga ayaa waxa ay ku warantay in saddex ka mid ah ciidamadeeda ay geeriyoodeen kadib howlgalka dhacay waqooyiga waddanka Iraq geerida askartani ayaa timid kadib markii kooxda kurdiyiinta ee PKK iyo ciidamada Turkiga ay isku farasareen gobolka Dahuk oo ku yaalla waddanka Iraq. Militariga dowladda Turkiga ayaa weerar adag waxa uu ku hayaa kooxaha PKK iyo YGB kuwaas oo dhammaantoodba xukuumadda Turkiga ay u aragto in ay yihiin argagixiso ka dhan ah guud ahaan amniga Turkiga. Inta badan xuduudda Turkiga uu la wadaago waddamada Iraq iyo Siriya ayay xoogaga Ankara kula dagaalamayaan kooxahan inkastoo militariga Turkiga ay gacanta ku hayaan inta badan gobollada ku yaalla dalka Iraq iyo Siriya ee dhinaca suudinta Turkiga ay la wadaagaan.